Olaha nolo chiyo mahuranka olaha kailasha adimala uduryanu alerine kailasha adimala uduryanu alerine olaha nolo chiyo mahuranka olaha kailasha adimala بسم الله الرحمن الرحيم kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xanaanada xoolaha todobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa furuqa geela ku dhaca cudurada xoolaheena ku dhaca aad ayay u badan yihiin waxaana gaarsiiyaan dhibaato aad u ba'an walow ay xanuunadu sii kala khatar badan yihiin oo uu qaarkood uu keeno fayras waxaana ka mid ah xanuunada uu fayrasku keeno furuqa geela xanuunkan waxaa keena fayraskaasi waxaanu burburiyaa unugyada difaaca neefka isla markaasna neefku waxa uu nuglaadaa bakteeriyada jirkiisa ku jirta sidaas daraaddeed ayuu neefka xoolaha ii aanu ugu adkaysanin cudurrada dibadda kaga yimaada iyo cudurrada gudaha kaga jira neefka haddaba toddobaadkan waxaanu wareysi arrinta la xidhiidha la yeelanay dhakhtar Mawliid Cismaan Xirsi isagoo arrinta ka hadlaya waxa uu yidhi bismillaahi raxmaani raxiim furuqu waa xanuun fara badan oo ku dhaca geela looda iyo adhiga marka maanta waxaynu ka hadlanaa furuqa geela furuqa geela maxaa keena waxa keena furuqa geela nooc ka mid ah fayraska oo ka tirsan fahda loo yaqaano boxifridae boxifridae waxa weeyaan wax walba waxay leeyahay tirsin bakteeriyada tirsin bay leedahay fayrasku aad tirsin buu leeyahay meel uu ku arooro ayuu leeyahay asar raac loo raaci karo marka families baa loo kala sameeyay qodon saynisku ama groups ku xidhan oo isku astaamaa marka wuxuu ka tirsan yahay camel bogos ama furuqa geela keenaha cudurkaas waxa la yiraahdaa boxifridae ayaa la yiraahdaa furuqa geelu wuxuu ku dhacaa geela labadiisa noocba siday noognahay waxa jira laba nooc oo geela geel kurus kaliya leh iyo geel laba kurus leh marka labada geelba waa uu ku dhacaa xanuunkani waxa kale oo ku dhici karaa xanuunkani ama wasiibi karaa dadka waayo wuxuu ka mid yahay xanuunada la kala qaado ee isaga gudbi kara dadka iyo xoolaha qaabkee buu hadaba ugu baahsan yahay dunida in dhakhtar Mawliid furuqan geelu horta dunida meelo badan baa laga helaa laakiin ilaa hadda qaaradaha loo aqoonsan yahay inuu ka dhaca xanuunkan furuqa geelu waxaa ka mid ah qaaradda Afrika iyo Eeshiya labada qaaradoodba waa laga xaqiijiyey inuu ku jiro oo ay ka mid tahay geeska Afrika oo ah dhulka ay Soomaalidu degto waa laga helaa xanuunkan qaabkee ayuu hadaba cudurkani u gudbayn oran karnaa wuu u fidaa cudurkan furuqa geelu horta furuqan geelu wuxuu ka mid yahay cudurrada sida ugu dhaqsaha ama degdega badan u fida ama ugu baaha geela habka ugu muhiimsan ee xooluhu isugu gudbiyaan cudurkan waa habka tooska ah marka laga hadlayo gudbitaanka xanuunada ayaa waxa la yiraahdaa waxaa loo kala qaybiyaa mid toos u gudba iyo mid si dadban u gudba marka xanuunkani si toos ah ayay xooluhu kala qaadayaan oo marka neefkii ama geela buka iyo qaar fayow la isku daro ama ay istaabtaan cudur dhaliyihii ayay isku gudbinayaan waxaa kale oo cudurkeenuhu u kala gudbi karaa si aan toos ahayn markii walax saddexaad u kala qaado iyadana waa uu gudbin kartaa marka si toos ah iyo si aan toos ahaynba uu u gudbaa xanuunkani marka neefka jirkiisa cudurkeenuhu galo iyo inta ay ka muuqanayaan astaamaha u horeeya ee cudurka oo ah muddada loo yaqaan incubation period incubation period waxay dhan tahay 10 ilaa 15 maalmood halka haddii aan yar faahfaahiyo xanuunki cudur dhaliyihii ama jeermiskii ama fayraskii marka uu jirkii soo galo neefka astaamuhu markaaba ma soo yaacaan astaamihii xanuunka lagu garanayay marka muddo ayaa jirta u dhaxaysa jeermiska soo galay jirka iyo muuqashada astaamaha neefka muddadaas ayaa la yiraahdaa incubation period marka incubation periodka xanuunkani waa 10 ilaa 15 maalmood furuqa geelu wuxuu ku dhacaa geela da' kasta oo geela ka mid a wuu ku dhacaa wuxuuse aada wax u yeelaa da' yarta ama aranka saddex jirka
iyo inta ka yar marka doktore halkee ayeen oran karna waxyaha neefka uu asiibi kara markii toos buu dhici kara horta jirkii neefka waxa ku dhacaya khaasatan haraga ayuu aad u asiiba oo waxaad arkaysaa neefkii oo ay haragiisii ka soo yaaceen finan haddaba maxaan oran karnaa waa lagu garan karaa calaamadaha aynu oran karno waa lagu garan karaa wuxuu yahay astaamaha lagu garan karo cudurkan furuq ah aad ayay u fara badan yihiin waxaa ka mid ah dhogor madoobaad ama gangan ku jabsan neefka waxaa ka mid ah daaq oo uu yareeyo xumad ama qandho sare finan ka soo baxa korka neefka finanka oo biyo ama dheecaan yeesha finankaas oo dilaaca ama burbura finankii dilaacay oo nabarro noqda nabarradaas oo caabuqa ama qolofaysta finanka furuqu waxay ka soo bixi karaan ama ka soo yaacaan neefka korkiisa oo dhan waxayse u badan yihiin madaxa furuqu waxa uu aad wax u yeelaa geela da'yarta kuwaas oo ay dhici karto in dhimashadu gaadho 5% ama ilaa 30% markay finanku madaxa ka soo baxaan siiba agagaarka afka iyo indhaha waxay keeni karaan madaxa oo barara iyo indha beel calaamadahaas ayaa lagu garan karaa inta ugu muhiimsan ee lagu garan karo furuqa geela waxaa ka mid ah calaamadaha aynu soo sheegnay haddaba waa qaabkee qaabka loogu hortagi karaa cudurkan cudurkan furuqa geela horta wuxuu ka mid yahay xanuunada uu keeno fayrasku haddii aad maqasho xanuun uu keeno fayrasna horta daawo ma leh waxaa la daaweeyaa waa xanuunada bakteeriyada haddaba xanuunka furuqa geelu marka uu ku dhaco neefkii ee uu habdhiskiisii difaacu ee uu xanuunada isaga difaacayay daciifo waxaa dhacda wax loo yaqaano secondary bacterial infection bakteeriya kale ka faa'iidaysata oo sida caadiga bakteeriya ayaa jirka isaga nool dad ama xoolaba labadaba way ku nooshahay bakteeriyadaasi wax dhibaata uma leh neefka ama qofka inta uu caafimaad qabo laakiin haddii ay xanuunsado qofkaasi ama neefkaasi waxay bilaabaan bililiqo opportunistic baa la yidhahdaa fursad ayay ilaashadaan maadaama uu jirkii difaaciisii daciifay sidaa darteed waxaa la daaweynayaa maaha fayraskii ee waxa iminka la daaweynayaa waa secondary bacterial infectionkii xanuunka marka ma leha daawo u gaar ah nabarrada ka soo baxa neefka buka markii jeermiska ama bakteeriyadu gasho oo ay caabuqaan ama suulaan waxaa lagu daaweyn karaa daawooyinka loo yaqaan antibiotika soomaali badanna u taqaan oqsada sida oxytetracycline ha ahaato ama mid lagu buufiyo nabarrada ama mid lagu mudo neefka furuqa neefka ka bogsooday wuxuu u yeeshaa adkaysan ama wuu tallaal qaataa markaa daawo sugan horta ma leh ee waxa ugu muhiimsan in daawooyinka oqsada loo yaqaano lagula tacaalo doctor Mowlid maadaama cudurkan aad saad sheegtay uu yahay cudur fayras ah fayraskiina aanu dee inta badan la yidhaahdo lagama bogsado sidee buu noqon karaa markaa neefkii horta maadaama uu yahay fayras aanu daawo lahayn saan kuu soo sheegnay waxa la daaweynayaa waxyaalihii kale ka faa'iidaystay waxyaalahaas ayaa neefka dili kara moogtay bakteeriyada iyo waxaa ka faa'iidaysanaya ayaa neefkii daciifin kara maadaama haddii marka la daaweeyo bakteeriyadaasi neefkii wuu iska daaweysmayaa waxaana jira ka hortag had iyo jeerna waxaa ka wanaagsan daaweynta ka hortagga ama xakamaynta cudurka si looga hortago hadaba furuqa geela waxaa loo baahan yahay in la fuliyo tallaabooyinka ay ka midka yihiin maamulka iyo dhakhaatiirta xoolaha oo la wargeliyo isu socodka xoolaha oo la xayiro ama si cilmiyaysan loo maamulo xoolaha buka oo laga sooco inta kale lagana ilaaliyo sidaas ayaa loogu hortagi karaa xanuunkani si aanu u faafin ammaan waxyeelo u geysan xoolihii kale caafimaadka qabay ma jiraan cuduro u eeg maxaan ku dhahdaa cudurkan furuqa waa kuwiisi horta waa su-aal wanaagsan xanuun wal oo xoolaha ku dhaca waxaa jira xanuuno kale oo lagu khaldi karo oo isku astaama yihiin waxaa jira cudur ku dhaca geela oo aad ugu eeg furuqa loona baahan yahay in la kala garto cudurkaas waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa contagious ectema soomaaliduna waxay u taqaanaa magacyo badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin afruur canfaruur iyo kuwo kale afruurka waxaa keena fayras ay isu dhow yihiin kan keena furuqa geela wuxuuna ku dhacaa badanaa nirgaha ama aaranka jiray 3 sano oo ka yar iyo wixii ka yar markaa waxaa loo baahan yahay marka
labaaraya xanuunka furuqa geela in aad looga taxadiro xanuunada ay isku egyihiin isku astaamahayiin ee ay fayraska isku midkiina keeno. Markay in xoolo dhaqatada xoolahooda uu cudurkani asiibo, aqoon ma u leeyihiin oo ma garan karaan cudurkan? Horta sida caadiga ah dadkiina xoolaha dhaqdaa way yaqaanaan xanuunada, fiican aqoon fiican bay u leeyihiin. Laakiin haddii lagu tababaro ama laga wacyigeliyo xanuunkan oo la tuso calaamadihiisa iyo sawiro muujinaya neefka ku dhacay, si fiican ayay u garan karaan. Xanuunada badankoodana way yaqaanaan, waxaa loo yaqaanaa xanuuno degel fadhi ah oo ka awoo soo jiri jiray xoolaha Soomaalidana ku dhici jiray ayaa jira. Marka xanuunadaasi aad bay u yaqaanaan. Marka laga reebo xanuuno cusub oo aan dalka hore anugu lahaan jirin oo nooga yimid wadamada jaarka, kuwaasoo kale waxaa laga yaabaa inaanay garan. Markaana waxay yidhaahdaan xanuun aanu garan weyne baanu aragnay, balkaale nala eega. Marka aqoon dheer bay u leeyihiin in xoolo dhaqatadu xanuunada Soomaalidu ha jirto in maxaan ku dhahday cudurada ay aad u yaqaaniin. Haddana intii aanay wasaaradda xoolaha ama dawooyinkan in cudurada deymika ama bakteriya ata ama fayrasaate dee loo isticmaalo cudurada ku dhaca xoolaha, intii aanay jirin habkee ayay ku daweyn jireen cudurada? Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Intii aan la helinayn daaweynka xoolaha, xoolo dhaqatadu iyaga ayaa isku dhaqtarahaa, iyaga ayaa xanuunka garan jiray, iyagaana daaweyn jiray. Waxaa jira dad aad u fara badan oo xoolo dhaqataa oo yaqaana sida loo daaweeyo xanuunada. Waxay isticmaalaan daawo dhaqameed ay ka mid yihiin dhir fara badan, waxaa kaloo ka mid ah laamsal cala maxamed geedi, wax laysku tartaray geeday isku tartarayaan, waxaasi diwo uga sameynayaan. Xanuunada qaar waxay samayn jireen sida sombobka riyaha oo kale, marka uu dhaco waxay samayn jireen neefka intay qalaan, neef dhintay oo xanuunkii ku dhacay bay qalayaan, deetana sambabkiisa intan yar ka soo jaraan ayaa halkaas sanka dushiisa, ayaa neef caafimaad qaba inta sanka dushiisa laga jeexo ayaa in yaroo sambaba lagu ridaya, deetana waa lagu tolaya, neefkiisaa isku talaalayo xanuunka kuma dhacayo. Waa dad aad iyo aad u cajaayiba. Haddaba ugu dambeyn, maxaad talaydu soo jeedinaysaa xoolo dhaqatada? Xoolo dhaqatada waxaan usoo jeedin lahaa maadaama ay wasaaradda xanaanada xooluhu had iyo jeer heegan u tahay xaqiijinta iyo xakamaynta daaweynta tallaalka xoolaha, waxaan aad iyo aad ugu buurinayaa dadka xoolo dhaqatada ah inay la soo xiriiraan wasaaradda xanaanada xoolaha oo wixii ay garan waayaan iyo wixii ay kale u baahan yihiinba usoo doontaan. الله داي شق النديق دايت الكوكبتين، الله داي شق النديق دايت الكوكبتين. الله داي شق النديق ريت الكوكبتين. الله داي شق النديق ريت الكوكبتين.
gelo dul dogiyo farwaqa daqay dararti awo sambar kama shay dabe tawagu kudarerey kutka gadeshu asar ki daqay uwa kudule dalka uhegan Raya duda darirka Allah hadaye shaqan nadigday tawqati Allah hadaye shaqan nadigday tawqati الله هداي شقن ندغي توقتي الله هداي شقن ندغي توقتي intaasi dhageystayaal waxay noogu dhamaaday barnaamijkeena xanaanada xoolaha barnaamijka mid la mid ah waqti kale intaynu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo amaana allah ismaqal tan buuxiisa leh Thank you.